waxaa ilaahda dr abdulqadir farah mahamud oo ku magacaabay dr haaji waxaan deganahay degmada hodan muqdisho somalia shaqadayda professionka waxa waa dhaqtar waxaan ka soo shaqeynayaa dibadaha qaybta aan ku shaqeeyo speciality waxa waa arrota dhaqtar specialist oo pediatric ah waxaan hadda ka shaqeeyaa isbitaalka kalkaal specialist hospital inaan dhaqtar noqdo waxaan u jeclaado wuxuu ahaa markaan arkay baahidii jirtay oo ummad Soomaaliyeed ku nooleed xilli dheer duruuf xagga caafimaadku aad u liita dadkii masaakiinta oo dhibaalaytaysan aqoontii caafimaadku liidata dan waxaan go'aansaday inaan shaqadan caafimaadka aan jeclaado oo waxa igu jirta waxa la yidhaahdo mustaqbaliin yacni qof wax bedeli kara taas ugu qasabtay markaan dibadaha tago wax bartay oo tacliintii dibadda ku soo qaatana way ii soobaysay waddankaygu baaba'san iyo dalkaygii iyo dadkii masaakiinta soomaalida oo dhibaataysan aqoonta aan lahayn maanta ergigaysan tahay inaan waddan dibadda uga shaqeeyo waa ii cunta weysay waxaan dib ugu soo laabtay soomaaliya wax weyn u taraysaa shaqadaan udumada u hayo dabcan waxaa ka mid a waxaan aasaasay markaan dib waddanku soo laabtay oo isbitaalkan ka shaqo bilaabay hay-ad la yidhahdo kalkaal hospital kalkaal hospital foundation oo charity ah oo si khayriyad wax loogu sameeyo alxamdulilah daqli waa naga soo galaa daqliga naga soo galana wuxuu yahay mid iga soo gala midaan caruurtayda iyo tacliintooda iyo waxbarashadooda iyo nolosheyda aan ku maarayo marka waa wax my heart kasoo go-ay waxaan ka shaqeynayo maaha only salary iyo income iga soo baxay maaha mararka qaarkood oo kale waxaan u baxaa volunteer inaan usoo shaqeeyo waqtigii u qaaliga ah aan geliyo ummad Soomaaliyeed u geliyo.